بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا بدر جستي المانتين بملك سوا جوكتان كسر وادا ميت كم دبر مشهد ديجان كهريو أرجيسا ميت أنا كلا يردي سوق بنا تطبات كنا هدي بيد مه برامج كديجان كهريو أرجيسا وحنا كويج دونا سامين تا اسبدل كعمل ذو كوي الشيء سما لله. حجر كلودي حريق لقمة صهدي يا دي حسرقا يا دي حسرقا isbeddel ka cimilada ayaa ah doorsoon waqti dheer ku yimaada gobolkeena ugu xeeran cimilada ayaa ah nidaam isku xiran oo ka kooban wada shaqaynta cadceedda dhulka badaha habka dabaylaha diida roobka iyo samaysanka barafka xilliyada qaar dhulkaymeedka saxaraha iyo dhulka banaanka cimilada oo doorsoonta ayaa wax weyn ka bedesha dhamaanba adidibada ay sida dabiiciga ugu taagan tahay cimiladu iyadoo qodobada ugu waaweyn ee sababa doorsoonka cimilada la sheego inay ka ka tahay ficilaadka khaldan ee aadanaha sida warshadaha iyo soo saarista shidaalka ama macdanta ficilaadka khaldan ee aadanuhu sababay ayaa falcelinteedu noqotay mid aadanaha iyo deegaankaba dhib weyn u geysatay haddaba si aadanuhu uga gaashaanto ayuu sameeyey tabo uu ku xakamayn karo dhibaatooyinka cimilada isagoo xoojinaya ama kor u qaadaya awoodda iska caabinta iyo la qabsiga doorsoonka cimilada iyadoo dhinacyada kale ama dhinacyada inta badan awoodda la saaro ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa bulsho isbeddelka ku yimi cimilada adduunka ayaa sii kordhiyey soona noqoshada dhacdooyin cimilo aad u daran sida heerkulka oo kordhay abaaraha daadadka duufaanada yaraanshaha wax soo saarka beeraha iyo sugnaanshaha cuntada kororka halisaha dhanka caafimaadka iyo helitaanka bulshada ee kaabayaasha muhiimka u ah nolosha sida biyaha fayadhowrka waxbarashada tamarta iyo gaadiidka xogo la baahiyey ayaa tilmaamaya intii u dhaxaysay sanadihii 1880-kii ilaa 2012-kii in celceliska heerkulka adduunku uu kordhay eber dhibic 85 centigrade sidoo kale heerkulka badaha ayaa la sheegay inuu sare u kacay xadiga barafka adduunka iyo samaysankiisa ayaa isna yaraaday xogahani waxay intaasi ku darayaan in sanadkii 1900-kii ilaa 2010 heerka celceliska baduhu uu kor u kacay 19 centimeter kadib markii ay fideen qiiqa carbon dioxide-ka ayaa biiray ku dhawaad 100% tan iyo intii u dhaxaysay 1990-kii haddaba sidaasi ay tahay Soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka uu saameynta ku yeeshay isbeddelka cimiladu barnaamijkana waxaanu ku eegi doonaa bal nooca saameyntaasi ay tahay studiyaha radio Hargeysa waxay igula sugan aadan maxamed xasan oo ah gaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland iyo aadan nuur cabdillaahi oo ah madaxa isbeddelka cimilada ee waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland ee waa aan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee radio Hargeysa oo aan idinka mahadcelinaya waqtigiina qaaliga waa tahay waxaan ka horeysiinayaa aadan maxamed xasan nuur cabdillaahi waan jeclahay bal horta si guud inuu nagu sharaxo waxa uu yahay isbeddelka cimilada. Bismillaahirrahmaniirrahiim. Aad baan aad badan mahadsantahay Cabdixiis Cayd Yemeni adiga iyo bahda Radio Hargeysa. Runtii marka laga hadlayo isbeddelka cimilada waxa weeye isbeddel cimilo oo ku dhaca weather patterns kama waxa la yiraahdo cimilo gooreedka habdhiska cimilo gooreedka. Ugu yaraan muddo 30 sano ah. Celceliska ahaan muddada 30 sano ah isbeddel ku dhaca cimilo goored ama bahda cimilo gooreedka isbeddel ku dhaca weeyaan tusaale ahaan temperature-ka iyo roobka iyo heerkulka isbeddelkaas oo markaa saameyn ku yeelanaya bini'aadamkii ama noolihii kala duwanaaba ku yeelanaya marka waxa la sheegaa in ilaa laga soo bilaabo 1800 ama ilaa 1760-kii markii ay bilaabeen kacaankii warshaduhu
وإسبدل كلمة كا ومها وصو تطور أيام وسكر دي مرة مرة كده بس مرة أنت بدن وحلايا وحوي ووأبه عمل جوريت كي أو إسبدل شيء مدة ويران صدم صنع يوحي كبدنا مرة واضح أتبدل ما صنعت هاي إن إسبدل كعمل هذا ما واحد نوران كرنا وإسبدل كوي مهر كل كدوم كوكلية مسوا واحد نوران كرنا وادي بتاع عالمية وصفر صارتي سجود عمل هذا دونك إن هذا المحل حسن عبد العزيز جديد أبدا ما صنعت هاي طبعا وا هوي إسبدل كوي من دي الدنيا ده واضح إسبدل كوي من دوي واضح وصفر صارتي الدنيا ده وحصل صار كي إيوه على فكوا حولها إيوه نوري كل الدوينا ده لبعض السجود وصام يسوي ما كان جاي ما ده هير كلها إسبدل كعمل هذا واحد كذا كروكا عبلا مركها يبديه كروكا عن لبعض طاي ما نسا سعر عالمية حافظهم يصعد كي يا يستغنوا ويش بدري واحد كلا يمان يا مركها إن ما دام يبدي يو كروكا عيب هير كي بده كروكا عي أو تنبر جيرك ويسوي كروكا عي بديه واحد سمع يعني كعذون عي كعان بناقة واحد كذا ليه وحي الله هذا فربنا أو عن لسوقه بكرين. واضح. مركّه هذه إنه نوعين قصون قندون موضوع عبرنا مشكين وكسب سنية هي أسيجار ويجدون بالصامن تسبد الكعمل هذا إن حدنا محين ورنكرنا ويس سببنا ما سبب يه إن تسبد العملية ما تسيجو. عبد السعد برضو محسن تهاي رنتي واحد سبب أقوى وين لبا قطب أقوى وين لبا قطب وحوي مدي وحوي والدبيعي وحوي ونشر الله هذا والدبيعي أما وحوي وحن سماوي أما حق إلهي كيمان إياه مدينة وحوية وحن هذا أنتروبوتينيكو حق هيومن أكتيفتيكا أما بني آلم كواي سببان مركا وحل إلى هذا مركا لقاها الله يسبدل كعمل هذا إنت بضان يسبدل كعمل هذا وصود عجري وكان دبيعي قاي وصود عجري وهذا نغطو كالوريقة على عيدة وقال أما روتيشيكا ولولك سمين أما وصمين إياه وح صود عجري ويان لكن waxa sii kordhiyay xawaarihii ama ay ku socotay isbitaalka cimilada waxa sii laba jibaaray ama sii kordhiyay way dhaqdhaqaaqyadan ay sameeyaan ama bini'aadamka ay sameeyaan oo intii markii hore dhacaysay kasii laba jibaaray ama kasii badiyay kaasoo ah marka in tii hadir sheegay aha laga soo bilaabay la kaanki warshada horumarka ay warshada Mareer Galbeedku inta badan ay sameeyeen kaasoo marka laga soo bilaabo waqtiga إلا هذا أنا يجونه مركا أي بدن يعني مركا وحيابه أما غازس كيا هو دكسيديني صلاً قيقي كارمون دايكسيد كي ميثين كي يلمن غازس كله هو دكسيديان أي كريين مركا مركا واحد لون كرا واحد صبا وجوه وين وحوي ولا بدر فكتر صلاً سومالانا كله أما أفريقيا كله مركا لتشوجو واحد هذا وحوي أفريقيا عن وحير أي كقيب قادمة إنه كسيدين هو العمان وصخوا هو ده كغيب قالنا وح 5% كير أيه إنه كغيب قالنا سمعنا هنا وحوي إنه بدن كوحوي وح لا تعبان كلا كما غيب قالنا لكن هل كإنه جا إنه وح كجا أما إنه كغيب قالنا كنا يسبدل كعمل هذا وحوي إنه جا مركل غي ما ده قيقم ورشدوا هاي سيدين يعني هو ده جليه وح كلا يسنا سببا حرف كده كوي ما ده لوك oo marka imi ka inaga wax inagu badan dhir jaridii baa inagu badan iyo xaalufintii dhulka iyo deegaanka inagu badan oo markasta oo geed la jaro geedka la jaray seen ognahay wuxuu keydinayaa carbon dioxide buu keydinayaa geedka la jaray marka geed la jaro geedkii carbon dioxide-ki ayaa wuxuu geliya marka hawadu geliya marka wuxuu ka qayb qaadanayaa uu kordhinayaa marka carbon-ki ku jiray hawadu kordhinayaa waxa laakiin Afrika wadamada Afrika waxa sheegtay in marka isbeddelka cimilada laga hadlayo aanay wax badan ka geysin abuustis تبدل كده دباتي ذا كور. دباتي وحوي ماشة أقول بدن سامنتها سبيدل كعمل هذا عمل دباتها أي سامي سو حوي أفريقيا. أقولنا إن نقول وحوي ووا أفريقيا. بدن كمر أدون كلابه وحوي سامنتو يكاد عدا. صلاحن وضمان رجال البيت كأما آسيان كانتريس كوي كاد عدا. لكن أفريقانكو أما وضمان أفريقيا وحوي وآد بيجنوش دور قضبة درتود. دور قضبة حكم إذا مركا أفريقيا هان وحوي أما سومالان هان أما ديلوس ده تقول حوي وتد أنت بدن واحد كتيرسين ووو واحد كتيرسين agriculture يو لايف ستوك بكتيرسين agriculture يو لايف ستوك إنه واحد كحريين مركا روب كي بكحريين مركا مركا ستو أو يسبدلو روب كي أما وقت يروب كوكو إيمانه يسبدل كوي ما تو أما وقت يودأي ويرادو
وحويه سامينتي وحيتابني سامركا بيره يحوله مركا وتأد بالمصنع آذن إن هدينا نخصو الله بنا سوماليلان إن مركا لقاه اللي يسبدل كعمل لضا وحي كم يتهي أما وحي لقب تهدونك إن آذن إن سدي أي نورن كرنا يسبدل كعمل لضا وسامي سوماليلان عبد العزيز يسبدل كعمل لضا سوماليلان كل واحد وخلاص منا الدنيا ده وات كارهانا أفريقيا وخلاص منا وسيد هذا الشيء يسبدل كعمل لضا واحد يقدرنا إنه وكوبين وات حساهاته حالف كأينو جيسنو كسمان لهان برجستي أو لج يا يا واحد كده رسا إيش بدك يعمل هذا أي هذا كورن لسا إيش بدك يعمل هذا مركها وامد لا دري مكوسزيد يدو أي لا لا غارك يا ديجانك سيدا أباريه أو صانو نقانا يا خوف كيو مركو تدانا كان يفتحه بيريه أو يجي لفتي هذا كسو مرك وقت يجي لوقت لا قلين بيراه لقطه يجي لفتي دي وقت يكر وقت إيش بدلي هذي لو تلاقي لا يجون إنه بيراح لقط الوقت هو جوره تحصل بلاده خلو دي بجوري أما هو رفع كيسه جوري قط سأدرت سيد إنه واركنه واحد خلاص بدلي بايو فيرست الله صبر عليه بدل كي عمره ما قصدي مال لأن هلوي ما دوم تحصل حيوان با ودك إنه يكون يانشري صبا حلقة رمي كهرباء حدا محاك جوا بدل كي عمره يا أبارة هم خي واد كيسين وعين وإحنا واردنتين وإحنا واقعيا واحد خلو جرا واحد جرا واحد هذا كلام مثل فيو جبل جرا ومركي يسبدل كعمل ولا عبارة نعان ذاتك واحد كسر جوريان ميجي حولي بخده معناه مجالد بيسوق عليه واحد كروج ترى تجدع عيدي يدلف تدي واحد لقى قدرني وحكوي مني يا تجدع وبيري هي سيد اللوجو ترى قالين وحب حان وحب حين معي وحبه تروح بدو واحد كذا كردتك مركي عبارة نعان صار هذا الشيء مجالوين كسر قل قليا نلوشي ميجي بكي معناه نلوشي مجالد أي مالي يعني. سيدا ولا قبسان هذا نلوش مجاردة. وات. وقاعد كان صح. وأدم حسن. أنا ما أصل ده مركا وحكيان يعني إني كوبي سلطان صبالي ما بعثن وهذا شيء بلوش ده ما دام سفدي كي عمل الأسامي مية مجاردة. وات. لكن ما كان يكون هذا إنه سيدا هذا الشيء بلا وجبة سفدي كعمل هذا وحلا يرضى وحالة سوء تجنا أما سوء تجنا كره صدنا صنيع كبرضا. ما كان سمال لنا إنه إن ما كان كوبي سكرين صدنا صنو. ما واحد أوران كرنا وعملية بتبدلها يسون مس يسبدل عملية كل شيء كرنا. أصل كيس بدل كعمله الحكومة ده الله وح على سدوان السين. وات. بدوها متكاو دبيعية. كهاد دبيعية قال صدق صوت وجي تمه. وات. لكن واحد لا ذكر رعي واحد هوي. يسبدل كعمل بالآلة كل دقائق يا سمانية. أما هو شذها عبورين. أما الدور هش دل هشرين. دقائق بالآلة سمانية. بعد ذلك يصير رعي. وات. هذا واحد دوني نايل إن السلطة جنبال سيدا إسبدل كعمل هذا وصمة يو دين عيدا هذنها حيوان كبضها بيرها يحصصارك هذا يعني كوره إنه سيدا إسبدل كعمل هذا وصمة يقول لي هي بناء ذنك يا حيوانك. إن عبد السلام حسن تاي رنتي سنة هور شيء وحوي إن بناء ذنك وح أنت بدل يكتر سيه وح أي لولك كسب حا أما إن لولك لقى بيره. وكحيلاً إمك الدنيا هرو مرتى واحد يستعمله وحنا لياذا إن إرجيز سيستم وأما غرين هاوس كاس وأما إن أي كجوران قاب كي روب كاي كتير سنة جدين لكن أفريقيا هان أما وتمضي إمك إن ديفلوبيكا كتير أما أندر ديفلوبيكا يعني ولي هرو مرين واحد يستعمله بدن كولي واحد كتير سين روب كي روب كي مركو إسبدلو أما تمبريتشر كيو مركو هرو وحويه إنه إسبدلو لأن تمبريتشر كاي إسبدلو وحكيني مركا inay roobab waaweyn yimaadaan ama inay baaqsadaan roobabkii marka oo halkii ay roobab imaan lahaayeen ay yimaadaan marka abaaro daba dheeraaday yimaadaan ama ay muxuu ahaa roobab waaweyn oo duufaan wata ay daan labadaba marka wax weey wax la leeyahay waa keen kara dabeena maadaama uu rainfed ama agriculture keen uu ku tirsan yahay wax weeye markasta oo uu yaraado wax soo saarkii beeruhu wax weeye wax soo saarka beeraha wax ku xiran adduunyada inta badan wax weeye wax ku tirsan tahay beera ama wax soo saar. Dabeedna marka uu yaraado waxa imanaya marka uu qofkii ama beerleyda ah uu waayo ama uu heli waayo wixii uu ka filayay inuu beerta ka soo go'o. Oo salaahan inta soo dhaqaale uu ku xisaabtamay inay ka soo go'aan beerta. Markasto ay yaraadaan in wixii uu filayay yaraadaan waxa imanaysa marka inuu dhaqaale la'aan ama income kiis uu hoos u dhaco marka. Salaahan beerleydeena deegaanada ay ka beertaan badanka wax jirta marka inay qarash badan galiyaan inay cagaf galiyaan inay hadhuul shiniyeentii ay sameeyaan intaas oo qalashay markii galiyaan ay beertii hadana ay waxba soo saar weydo
marka qarashkii uu ka filay meesha uu ka waayay qaraf qarash kale oo beert galiyayna laga yaabo inuu qarashka kale soo amaahday qarashka kale uu leeyahay deegaanka waxa ay maaysan marka in hortay ee dhaqaalihi uu saameeyay marka ee qaabka kale uu saameeyay waxa weeye xoolaheeni ee Soomaaliland ahaan waxan wax weeye ama marka adduunka kan kale yimaado Soomaaliland ahaan waxan ku tiirsanahay xoolaha nool xoolahiina walaa waxa ku tiirsan yihiin iyaguna ee wixii dhulka ka soo baxay oo markasta roobki baaqdo ama uu roobki yaraado waxa yaraanaya marka in daaqi ay bimuha xoolo ay helayeen iyo wax yeelay yaraanaya biyihiiba yaraanaya oo biyo sawtu yaraana wax weeye markasta uu dara qaleelka dhulka u bato wax weeye in waxa hoos u dhacay marka joogi biyo ay joogeen ama waxa la yiraahdo water table deena waxa way fogaanaya biyi marka deena wax weeye in biyina way yaraanayaan xoolo ay u baahnaayeen daaqina way yaraanaya sidoo kale waxay imanaysaa marka inay xayawaanadkii kala duwanaa ee ama durjoogaha naqata ama xayawaanada kale ee noqotay u baahan ayaguna inay roob helaan ay marka uu adkaysan waayeen xaaladan adag ee marka soo wajahday marka inay qaar dhintaan inay dabar go'aan iyo inay marka meeshii ay ka baxaan ay ka imaan ka tagaan aad baa maasantahay aadan balbadaha iyo wax soo saarka beeraha sidee isbeddelka cimiladu u saameeyaa kulli beeraha hadaan iyo loo istaago wax soo saarka beeraha beeru waxa weey dhaqaalaha labaad ee kulli ino saraa wad Soomaaliland xoolaha kuwa beeruhu waa laba wad marka wax soo saarka beeru dadooyinka u dambeeyay marka abaar aba soo noqdo wad abaari waxa keenay marka inuu dhulkii laftiisina uu carro gur ku dhaco wax soo saarkiina uu yaraado marka wax soo saarka yaraaday dhaqaalihi sidoo aan shaqo yaraadeen wad badii salaan roobkii xilligii beerashada sanad soo sheegay bal waaya waxa soorkii xilligii lagu tala galay markii la waayo waxa soorkii naas sidii buu meesha uga baxay haddaan badaha ku soo noqdo badaha iyaga badaha waxa jira badda marka tambarajo ku kaco waxa dhaca in badina ay kacdo ama meelihii barafka ahaa ee uu kaluunka laftiisa uu degan jiro oo uu isticmaali jiray inuu ku dhalo baddii markay kulaato ay barafoodo isagii iyo dhashiisi meeshii way ka baxayaan mawjadaha sidoo kale marka baddu kacdo waxay soo saartaa inay sagxadda hoose wixii uu meesha ku haystay ee u yaalay dhashiisi iyo wixii uu isticmaalay ay meesha ka baxaan isaga marka sidaa darteed waxa uu saameeyey isbeddelka cimiladu dhammaan noolihii ama bad ha joogo ama beri ha joogo waa tahay waxaa door aynu siin doonaa dhegeystayaasha radio Hargeysa si wixii su-aal ama tala ah mawduuca la xidhiidha ay noogu soo gudbiyaan dhegeystayaal toddobaadkan barnaamijka deegaanka waxaanu kaga hadlaynaa saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay Soomaaliland iyo si guudba isbeddelka cimilada waxaan jeclahay in aan u baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira halo asalaamu calaykum waanu kusoo dhaweynaynaa magacaaga yaa ka joogto walaal iyo dhamaantiinba waa kaa qaaday Israa'iil barnaamijka ma la socotay walaal waxay helay hadii jeer waa tala yiraahdo meelaha la xirxiray dawladdu way baabtaysaa waa tahay haddana waxaynu leenahay waxay helay oo inuu ku cabanaa beeraha iyo waxaa mu samaysano waa tahay waxa sidee isku qabanayaan walaal ayaan leeyahay laakiin beeraha iyo isbeddelka cimilada ka hadlayna maanta ee beeraha iyo in wax la beerto kama in hadlayn waa tahay islaasiyo baad san tahay aadan waxaanuunid ba jira beeraha deen u soo noqdo kulli anaga ka wasaaray deegaan ahaan beeraha ma diidanin waata laakiin waxaanu diidanahay beeraha beer ka badan lagu oodanayo waata oo intii xoolo daaq lahayeen dadkeenu waxa u badan yihiin intay beer ay meel ku sheegaan ay ma koro beerta ootaan inay dadka ku sii bataa ay ku sii fidaan waata marka waxaanu diidanahay ka wasaarad ahaan beerta ma diidanin laakiin waxaan diidanahay dhulka sharci darrada ah ee la oodanayo allah salaamu alaykum alaykum salaam waxaad barakaatuh waad ku soo dhawayna magacaaga yaa ka joogto waad qadira jooga meeyaa tahay waa yahay waad ku soo dhawayna aad qadira barnaamijka ma socotay waan ku soo biiray maxaa laga leeyahay saaka waxaan ka hadlaynaa isbeddelka cimilada iyo saameynta Soomaaliland ku yeeshay isbeddelka cimilada inna wax ka taqaan waa taay ka soo sheesha aan ka jawaabnay oo mowduuciye bilowgii barnaamijka baan ka jawaabnay haddana waan markii isku daydana mar kale hallo assalaamu alaykum alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh waan soo dhaweynaa magacaaga yaa ka joogto walaal maxamed abdu muusana ka soo hadlayo weeraarta waan salaamayaa abdullahi siyo khabiiradaba waa iyo waan ka qaadnaa anaguna maxamed barnaamijka ma la socotay wa
ولا سعودي ملا أوران كرا طيب إنسان هاي إملاه دون كود ده دخل كرا يا الله خير قرصة واتها مركز ده بس دلوا بيحكي رجع دخل جوي لا يو إلا عدين دخل جوي إملاه يو كل عارف سبعة لان ده الله سامعني ساي واد ما سنت هاي أدي أد يدبوم هاد سيا هي تجستهسي إن كنتي وحين وكيف قالنا isbedel ka imilada oo sababtana ay u sheegay inaan tagaysta oo charista dhista oo tan haru soo sheegney oo inagu ma soo deyno gases badan ama carbon dioxide badan hawada kuma sii deyno laakin ta bedelkeeda waxaynu ka qayb qaadanaa in charidan dhirta ayaa inagu ay wax kaga beerina in hawadi ama sii xumaanisay ama isbedelisay runtii wani sheego geed kasto la jira ama marka dhir badan la jiraba wax weey geedki carbonki ku jiray ama carbonki uu geedka ku keystana wax weey wuxuu toos u galiya hawada ayuu galiya runtii waxa lagaga bixi kara inaga Soomaaliyan ahaan laba qaab dhirta loo jira ama dhuxulayska loo sameeyaa qaab wax weey qaab dad doonaya inay ka ganacsadaan ama ay dhaqaale ka helaan oo dantu aanay ku qasbin runtii qaarna waxa jira marka qaar ay dantu ku qasabtay marka ay doonayeen ku survive karoobaan runtii marka wax weeye ka wasaarad ahaan waxaanu sameeynay si xushaa loo yareeyo in dadku isticmaalaan gaasti oo ka wasaarad ahaan waxaanu sameeynaa inta badan cashuur dhaaf oo marka degdeg laga soo dejinayo in cashuurtii laga dhaafo ama laga yareeyo taasoo ka qayb qaadanaysa marka in dadku in charitylist sidoo kale waxaan ka qayb qaadanayaa in badanka aan dadka siino gargariyaal yar iyaguna xushmarxiya oo inta badan ay ka shaqeeyso wasaaradu iyo inta badan gobolada inta badan ka fulay oo marka dadka marka loogu talagalay marka shidanaya dhuxusha tan kale qorshayaasha marka waxa weeyeen iyadana insha Allah nuga yaal mustaqbalka dhow in dadkan jaraya loo sameeyo marka shaqo abuur ka duwan oo ay marka in kaga maarmi karaan waa tahay hello assalamu alaykum assalamu warahma waa nuxso dhawdina magacaaga waa Cabdi Axmed Xaluu joog magaalada Isaro kamid gobolka Jablay waa yahay Cabdi Ibrahim kama la socotay haa sidii xambaan u leen saani waa yi su'aasha ma talo maxay tahay waxa weeyaan naga dhirto waa tahay halka joogtaan miya waayi wax weey dirti su'aan beri hore soo beli kini taalo beri sidi waa laga kelayaada waa tahay wax weey wax dhiba waxa dadku ku sameeya wadooyinka baabuurta meel walba ay marayaan kuwaasoo in laga wadooyinka la yareeyo kuwa mooyaan dhirtaay u badan tahay waaye xagga isbedelka cimilada inna wax ka odhanaysa iyada xagga isbedelka waa kanoo da weyn la kacdo abaarihii iyo wax walba wey inala fogaadeen waayahay wax wey isbedelka wixii aan kula jaan qaadi lahayn dawladdiina ku gaabisaa ila fiican waa salaamayn waaye waad mahadsan tahay aadan adigu ku soo dhawaanaya su'aasha Allah ku siin doonaa kulli odagaas waxa uu ka hadlayaa in dhir farabadan haystaan meelaha qaar kooda dhir badan leh waa tan laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa san u fahmay dhir aan xilad dhulad hayn oo deegaanka ku cusub haa marka dhirta waxa ka mid ah dhirta garawaaga geed kale aad iyo waxa saasan u fahmay ma dhir kale deegaanka ku cusub oo aan dhirteen caadiga ahayd buu leeyahay ayaa aanu muxuu aha aanu khaatir ka taaganahay marka dhirtu hadii ay dhirta laba qaybo doon u eegnaa haday tahay dhir aan faa'iido ino lahayn desidi looga saari lahaa meesha keeni loogu soo celin lahaaba filigay galana waata tusaalahaan garanwaag iyo kale waanaga imi kale dhuxo laga shato waata mashaariic badan baa ku socda waata sidi loo yeelin lahaa wax kale loogu bedeli lahaa laakiin dhirtu haba timaado meel kale ka timaado haday dhir wax ay nafci ino leedahay ila geedaha inta badan inoo baxay magaalada ku yaala meel kale inooga yimaada waata laakiin waa geedo nafci ino leh ama miro ino leh ama hadh ino leh waxaan u baahanahay marka geedihii inay labada u kala qaadno geed aan waxtar nool ahayn iyo ku waxtar nool geedkii waxtar ka nool meesha doona ka yimaaday waa geed aynu u baahanahay aadam su'aashiisa labaad ee ka hadlaysay sida loo qabsanayo isbedelkan ama loo wajahay runtii uu mahadsan yahay dhigistaasi qaabka loo qabsanayo imika waxa la yiri marka laga hadlayo isbedelka cimilada
een maadaama aan la joojin kareen hadda oo la meesha laga saari kareen waxa la soo jeediyay markaan la yiraahdo waa la yiraahdo climate adaptation strategy oo la qabsado oo la loo noolo maaha noolaado een runtii ka wasaaradahan hadda waxaan wadnaa siyaasadii isbeddelka cimilada oo een hadda iyaduna aan doonayno dhaqan gal ka dhigno sidoo kale waxa jira iyaduna istaraatiijiyad aan hadda iyaduna gacanta ku hayno oo imika assessment-keedii ay u baxayaan team wasaaradda kamida oo ka hadlaysa marka adaptation strategy for local governments oo isbeddelka cimilada ee magaalooyinka loo diyaarinayo haddana iyadana gacanta lagu hayo kadibna marka taal diyaariyo haddana nationalki tii qaranka ee isbeddelka cimilada la diyaariyo taasoo maraga wax badan ka taraysa sidii dadkan ay saameysay isbeddelka cimiladu ay ula qabsan lahaayeen ama adkaysi ugu yeelan lahaayeen saameynta ku timid. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ag soo dhaweyna magacaaga. Aad baan soo dhaweeyay Cabdicaxid Cabdi Cilmi Yabani. Magacaygu waa Shacay Maxmed Midil. Waxaan joogaa degmada Badhke ee gobolka Awdal. Runtii barnaamijka fiican ayaa la socday. Mar sida barnaamijkan aad baan salaamayaa. Waa taa waxa ka qaadnay Shacayb aniguna ku salaamina. Dabcan Cabdicaxid cimilada dunida isbeddeshay runtii gaar ahaan gobolka Geeska Afrika waxa ku yeelatay saameyn taban aba mid togan. Waa wadamadan ay ka degto Soomaaliya Geeska Afrika oo kale ee wadanka yar ee aan Nigeria ay ugu jiraan dhamaan waxa laga soo cabaadaya biyo la'aan iyo barbaan. Waa taa hadda gobol khabiirada waxa uu jiraa dalkan jaarkan ay Djibouti oo kale wali ma arag isaga abaar ka cabanaya maxaa uu kaga badbaadiban weydiinay. Waa taa inkasta oo maraha qorshayaasha iyo siyaasadaha inaan aadim runtii aad u mahadsan Shacayb waa saameyn jirta gobolka geeska ka jirta marka ka hadlayno labadan isbarbar dhigay Djibouti iyo wadamada kale in kalerka iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland runtii waxa jira location ka ama context ka ama mission kuna la dunka oo inta badan ah dhul ayrira ama sumi ayrira kaasoo marka inta badan sasab unugul ama susceptible ama vulnerable waa isbeddel kasta oo ku dhaca marka hadii roobku yaraado taa saameynti oo dhulkeena marka hore ma laha dhul dee biyo qabatina leh ama dhul dee muxuu ahaa kaydiya biyo waa dhul biyo markay dhaafaan kadib haddana oo dhulka haddana uu yahay abaar iyo qaleyl taasa markii soo dedejinaysa marka abaarta iyo muxuu iyo qaleylkii soo dedejinaysa Djibouti oo kale waxaan filayaa in kastaana in research badan ka hayn wax weeye inta badan waxyada ku yar community-ga ama bulshada pastoralistka ayaa ku yar oo inaga dadkeena inteena badan waxa weeye waxay u badan yihiin bulsho pastoralist ama reer guuraayo oo dhaqda marka xooli iyo beerleyda ugu dhaqda marka Djibouti ahaan waxay yar yihiin ama waxa ku yar dadkii pastoralistka ama xoolo dhaqatada ayaa yar oo in marka wax weeye saameyntoodina marka wax weeye ay u yaraanaysa. Hello, assalamu alaykum. Hello, assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahma. Magacaaga yaa ka joogto? Wa Bashir Cali oo ka soo hadlaya suurada dheenta. Waa yahay barnaamijka ma la socotay Bashiro? Si kaaba la socday. Waa yahay su'aasha ma talada maxay tahay? Saddex su'aal ma ka dhiibanaya? Waa yahay adoo ka gaarsiinaya. Waa su'aasha koobaad ee hadda cimiladan isbeddeshay iyo waxyaabaha aad looga hadlayo. Ma la oran karaa dalkeenan waxa sababan bay ka leeyihiin birahan iyo tignoolajiyada faraha badan? Waa yahay. Ee hadda wadankeena aad ugu badan. Waa yahay waa kow. Waa qodobka labaad ee cimilada isbeddesha saameynta ay reebi karto. Waa yahay. Waa qodobka saddexaad ee maxaa u sababa inay saameyntan cimiladu inay isbeddesho bal saameyntiidana ay ka qaadan karto halkaasan? Waad mahadsantahay inkastoo su'aalaha qaar aan ka jawaabnay haddana waan isku sii dayi doonaa tignoolajiyadu inay wax saameynama ku leedahay isbeddelka cimilada. Bismillaahi raxmaan raxiimay innaga tiknoolojiyadda Soomaaliland taalo maqan in our context ka hadlayno waa tay gudaha wadanka male wax saameyn oo inuu male isbeddelka cimilada laakiin saameynta u badan waxaan ugu laatan horay u sheegnay waxaan la yiraahdo carguulka iyo dhirta la jarayo ayaan ugu leh waa su'aashi kale saameynta kale aan kartaa saameynta kale inta isbeddelka cimiladu waa haa way ino muuqataa waxa ka dhashay abaaro daadad carguur waxyaabo badan maqan xanuunno aynaan horay u qoonin waxa soo dhan ba ka dhashay horeynu soo sheegnay su'aash waata hay hello assalamu alaykum alaykum assalam waarik soo dhawayna magacaaga waa mustafa jaana waa yi mustafa xagee joogaa aliza waa yi barnaamijka ma la socoto mustafa awa la socdo walaale waa yi su'aasha naga gaarsiiyay waqtiga na hayaa wadi su'aashu waxa tahay
heer imika waxa la cabir karaa heerkan gaasiska emissions laakiin saameynta heerkeedi de wax weeye lama cabir karo laakiin wax weeye saameynta in la dareemo aynbayn hunsa waata aadan inagoo gabagabadii joognaa waxyaabaha la sameyn karayo si maxaa looga baxsado dhibta isbedelka cimilada maxay tahay bismillaahir rahmaanir rahiim kulli anagu ka wasaaradahan waxa jira dadaal badan oo la rabo in lagu bixiyo isbedelka cimilada si loo la tacaalin laha iyadoo aynu adduunyada la qabno hadda adduunyada maanta waxaa ka jira waxaa lagu baarugu dhibaatada isbedelka cimilada uu keenay waxaa jira sharar fara badan oo laga galiya arrintaa isbedelka cimilada sidii loo yarayn lahaa ama loo dhimi lahaa ama loola qabsan lahaa marka xalku waa in la joojiyo ama la yareeyo gaasiska ee hawada lagu sii deynayo ee warshaduhu hay sii deynayaan kaa in la dhimo loona bedelo tamar laakiin waqti qaadanaysa iyada lafteedu in tamar loo guuro oo laga guuro gaasiskii waxay qaadanaysaa waqti intee le anaga ka wasaaradahan markaa waxaanu bixinaa wacyigelin fara badan oo arrimaha deegaanka sida dhirta iyo ugaarsiga iyo waxaan looga baaqsan lahaa oo waxaynu arkeynay shalay u dambeysay intaasoo harimacada in la qabtay marka wasaaradda deegaan ahaan waxaanu la dagaalanaa markaan ilaalinaa isbedelkii cimilada sidii loola qabsan lahaa iyada lafteeda waxaanu hadda gacanta ku haynaa isbedelka siyaasaddii isbedelka cimilada oo iyadu noo dhammaystiran waanu haynaa sidoo kale waxaa sanadkan iyada noo qaysasan oonu isbedelka cimilada ugu talagalay in iyada lafteed lagula tacaalo oon sanad walba aanu samaynaa dhir fara badan oonu soo saarna sanadkan oo keliya waxaa imika noo qaysasan 700 ilaa 800 geed inaanu soomaali inoo kun inaanu gaadhsiino hol country inaanu gaadhsiino si loo yeereeyo marka isbedelka cimilada waa tahay in aadan maxaa sabab ah baa la oran karayaa in laga hadlo inta badan isbedelka cimilada in haddii aan waxba la qaban oo gacmaha la laabto maxaa dhacaya runtii wax weeye haddii sidaa gacmaha looga laabto aan waxba la qaban ama wax isbedel aan la keenin waxa uu sii laba jibaarmi ama sii saddex jibaarmi doonta dhibaatada ay keenayso marka oo dhibaatadan hadda jirta waxa la leeyahay tusaale ahaan haddii aan saa lagu joojiyo 100 sano soo socota ayay saameynteedu sii jiri doontaa oo ay ka imanayso markaa ilaa intii ay soo carbonkan hawada sii geliyey marka haddii aan la joojin ama aan la yareyn ama aan lala qabsan waxaa sii laba jibaarmaysa markaa saameynteedii oo intan kasii badanaysa maxaa khasab ka dhigay ama si degdega isbedelka cimilada yarimisa waxaa khasab ka dhigay saameyntan kuu sheegay oo ah marka dhan kasta taabanaysa marka dhaqaalihii iyo hab nololeedkii bulshado dhan taabanaysa ribootkii u dambeeyey maalintii dhaweyd ay soo saareen maalin 7 bisha ay soo saareen qoladan u qaabilsan qaramada midoobay isbedelka cimilada qaybtooda researchka la yirahdo IPCC waxay sheegeen marka in ay isbedelka cimilada saameynteedu ay kasii badan tahay intii la filayey marka taas ku sheegaysa marka inay wixii ay saameyntii ay kasii badanayso mustaqbalka waa tahay aad baa u mahadsan tihiin waqtiga ayaa inahaya intaas baa todobaadkan aan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee radio hargeysa aan ku soo qaadanay saameynta isbedelka cimiladu oo ku yeeshay somaliland iyo adduunkaba waxaa barnaamijka marti ugu ahaa aadan axmed xasan dhegeystayaalan idhaahde oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada somaliland iyo aadan nuur cabdilaahi oo ah madaxa isbedelka cimilada ee waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaraddaasi barnaamijku wuxuu mahadnaqayaa dhinaca farsamada maxamed jaamac igaal jarmal soo saaristi soo jeedinta barnaamijku aniga cabdicasiis caydiid cilmiya tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Yeah, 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 yeah